waxa si talaabo talaabo ah isu soo taraya talaabooyinka horumarineed ee ay ku talaabsatay Soomaaliland magaalada Hargeysa oo ah halka uu ka bilaabmay horumarku waxa markii ugu horeysay ka hirgalay garoon u khaas ah hablaha kaas oo ay ku ciyaaraan kubada cagta iyo qaybaha kala duwan ee jimicsiga amun waa maamulka guud ee garoonka waxay ka sheekeynaysaa sida ay ugu suura gashay iyo waliba waxyaabaha ku dhaliyay waxaana wax ka weydiiyay qaabka labiska hablaha marka ay ku guda jiraan ciyaaraha maadaama uu jirka habluhu yahay cawro run ahaantii way iska adagtay marka hore markaynu ka hadlayna bulshadeenna in garoon habluhu meel ay ku ciyaaraan la helo fikirka waxa iska lahayd walaashiga weyn ee garoonka aasaastay Nasir Aadan Ismaaciil iyadaana run ahaantii aad iyo aad u soo dhabar adeegtay in garoonku maanta heerkan soo gaadho marka hadda maamulka aniga haya marka hore challenge badan ama dhibaatooyin badan way nagala soo kulmeen inaannu garoonkan aasaasno laakiin ilaahay mahadi kadib waxaan isla helay dhowr hablood oo isla jaan qaaday oo garoonka fahmi faa'iidooyinka fitness ku leeyahay iyo maxaa la yiraahdaa dhabraadeeg badan iyo wacyigelin badan ayaa noo suurtagelisay inuu ilaa hadda garoonku maanta socdo aduu ma ciyaartaa muniin kubada ha kubada waan ciyaaraa orso waxaan ciyaaraa aerobicska ciyaarahan la yiraahdaa ama physical exercise-ka la yiraahdo jimicsiga jirka iyadoo la isticmaaleen qalab biro iyo waxyaabahaasi dhinacaad ka ciyaartaa kubada way boosinashana badan tahay aduu dhinacaad ka ciyaartaa mostly aan waxaan ka ciyaaraa qaybta difaaca wallahi maadaama meeshu tahay habla khaasa and qof walba jooskiisu ku ciyaaraa waayo de waa habla khaasa cid rago arkaysa ma jirto coachku waa inaan habla ciyaaraya waa hablo marka qof walba ala ikhtiyaarkiisa wuxuu doon wuxuu dhaa de dabcan surwaal baa la xidhanaya surwaal baa xidhan ciyaaraha iyo sportigu waxay soo mareen maraaxil iyo heerar kala gedisan haddana inkastoo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ay ku cusub tahay hablo u ciyaartaga garoon si ay u soo ciyaaraan kubada cagta iyo waliba qaybaha kala gedisan ee jimicsiga haddana waxaan la kulmay qaar ka mid ah hablaha ku ciyaara garoonkani Marwa iyo Suleekha ayaa ka mid ah waxaanay sidoo kale ka mid yihiin hablaha ugu xariifsan ama ugu laacibsan ee ku ciyaara garoonkani waxayna iiga sheekeynayaan dareenkooda iyo waliba isbeddelka ku yimi marka ay bilaabeen ciyaarista kubadda cagta iyo waliba qaybaha kala gudisan ee jimicsiga waqti maad bilowdeen ciyaarista kubadda cagta wallaahi ilaa imika waxaan ciyaarinay ubax fitness center waxaan ciyaarinay ilaa imika 8 bilood in ku dhowan ciyaarinaa oo garoonka inta furan yahayba waan ciyaari jirnay waqtigii aan ciyaari jirin kubadda iyo imkaad kubadda ciyaarto faqri intee leeg baa ku dhexeeya okay hata farqiga u dhexeeya aad buu badan yahay oo maxaa haday maalkaan imiday imika isku mid man yihiin waxyaalaha waxaa ka mid a inay fursad ay noo samaysay mulkiilaha meesha Nasir Aadan un aad iyo aad ugu mahadnaqayno waxay noo samaysay garoonka aadka u qurxa badan leh garoonkan habluhu waxay ku ciyaaraan aerobicska waxaan ku ciyaarnaa sidoo kubadda cagta taasoo ku sahlaysa inay jirkaaga dhismo yacni firfircooni adkeynayso sidoo kale meesha kale stress relief oo kale ayay keen kartaa in qofku u dhismo dad badan waxay ka aaminsan yihiin run ahaantii inaanay maxaa haday habluhu ciyaari karin laakiin run ahaantii markaad aragto garoonka waxaad arkaysaa in hablo badan oo xitaa yaabso weydkooga intuu leegyahay ay soo ciyaarayaan adka yaabiso waxaan ka ciyaaraa badanaa difaaca iyo goolka labadaba waan ka ciyaaraa muddo intee leeg ayaad ciyaarisa kubadda muddo waxaan ciyaaraya horta halkan 8 bilood aan toos u ciyaarayay 8 bilood wax isbedela ma dareentay intaad kubadda ciyaartay ha in badan wax badan baad dareemaysaa waxyaabaha isku aragtay markii aad kubadda bilowday ee maxaa ka mid ah kulliyadi markii aan kubadda bilaabay maxay tahay waxaan u bilaabay aan maxay tahay day inaan aanba food ka rido aan baan ciyaarta ma soo dhidid badan iyo wax badan caafimaadkaaga ayaad u bilaabaysaa markaad wax badan u faa'iiday wajirta isku soo wada duubo garoonkani maaha mid ay kaliya ku ciyaaraan hablo dhalinyara balse xataa waxaa ku ciyaara hooyooyin sida ay ii sheegtay maamulka garoonkani waalibaan cismaan cali iyo ridwaan bukhaari telefishinka aerial magaalada Hargeysa